maamulka gobolka gedo ayaa waxa la sheegay inay toogteen lix ruux oo muddo dhowr bilood ku xirnaa xabsi ku yaala degmada baardheere ee isla gobolkaasi gedo faafaahinta warkan maxamed cumar maxamuud ayaa eegay maamulka gobolka gedo ee dowladda soomaaliya ayaa baahiyay inay toogteen xubno ka tirsan al-shabaab oo shan bilood ay ku hayeen xabsi ku yaala degmada baardheere ee gobolkaasi waxay sidoo kale sheegeen inay sii daayeen saddex ruux oo ka mid ahaa lixda qof ee la toogtay waxaana saddexdaa qof ay sheegeen in lagu waayo wax dembi ah inkastoo aana maxkamad la marsiin haddana waxay sheegeen maamulka jubbaland inay fulinayaan amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya oo ku aadanaa in la joogto cid walba oo shabaab ka tirsan halka lagu qabtana lagu maxkamadeeyo faarax maxamed oo ah taliyaha ururka afartan iyo sagaalaad ee guudada tobnaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka gedo oo la hadlay laanta afka soomaaliga ee v o eda ayaa sheegay in lixdan qof la toogtay ay yihiin dad ka dambeeyey dilal badan oo ka dhacay gobolkaasi isla markaana ay akhirteen in iyagu ay ka dambeeyeen howlgallo ay ka sameeyeen baar dheere kadib askari halkaa lagu dilay ayuu sheegay in u suuragashay in sagaalka ruux ay soo qabtaan haddana waxa uu sheegay inay toogteen lixda ruux ee ka tirsan shabaabka sida uu sheegay kusubkaan soo qabanay tiro guud waxay ahayn sagaal qof bay ka koobnaayeen saddex ka mid ah wax dembi ah waa lagu waayey laakiin lixdan caddayn baa lagu helay iyaguna qoraal bay ahaayeen ayaga laftooduna way isku markaatifureen oo inay wada shaqeyn jireen oo shaqo ka dhexaysay bay caddeeyeen kuwii ayaguna wax dembi ah lagu waayeen ayaguna waa la fasaxay oo xorriyadoodii baa dib loo siiyey waxay gacanta soo galeen oo lasoo qabtay labaatan iyo saddexii bishii sideedaad laba kun toban iyo sideed waxaanu gacanta ku haynay muddo shan bilooda waxaa lasoo qabtay ayagoo qaybo ka mid ah markaasu ay faraha kula jiraan maaragtay falal argixiso xilli habeen oo askari ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay dil toogashaa ugu geysteen kadib markaas aan gacanta kusoo dhignay waxaa noo fududaatay in aan macluumaad ka helno intii kale oo isaga la shaqeynaysay inta hawsha la fulin jirtay intaba wuxuu noo caddeeyey in ay yihiin shabakad dan oo ka shaqeysa ka howlgasho ka kooban ilaa afar qof afarta qof ilaa lix qof wey la toogtay saas maysaskaana waa la baaray waa la xaqiijiyey qaraal bay wada ahaayeen dadka idilina dad la wada yaqaanay ahaayeen dhanka kale wararka ay ka helaysa dalsan degmada baardheere ee gobolka gada ayaa sheegaya in khilaaf uu ka dhashay toogashada lixda qof isla markaana ay ku dhowaatay in degmada baardheere isku dhacyo ciidamada dowladda dhexdooda ay ka bilowdaan inkastoo dadka deegaanku ay sheegeen in dadka la toogtay aysan dadku qaar aaminsan yihiin aysan sharci ahayn laakiin taliyaha ururka afartan iyo sagaalaad ayaa beeniyey wararka ku aadan isku dhacyada laga baahdin qaba inay ka dhacaan baardheere oo gada ka tirsan ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda inay caddayso rabshadihii ka dhacay magaalada baydhow ee xarunta gobolka baay intii lagu guda jiray diyaarinta doorashooyinka koonfur galbeed soomaaliya iyo xarigii mukhtaar ruubow abumansuur mar kale faafaahinta warkan waxaa eegaya wariyeena xasan nasiib maxamed ergey gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya nicolos haysam ayaa waraaqad uu qoray amba u qoray wasiirka amniga dowladda federaalk soomaaliya maxamed abuukar islow ayaa wuxuu waraaqadaasi kaga hadlay saameynta ka imaan karta wararka sheegaya in ciidamo soomaaliya oo ay taageerto qaramo midoobay inay ku lug lahaayeen qabashada mukhtaar roobow 13-kii bishan diseembar waa bishii hore ee diseembar iyo sidoo kalena dhimashada 15 rayid ayo sidoo kalena dhaawac laba kale oo ku dhaawacmay banaanbaxyadaasi iyo sidoo kalena weliba qabashada 300 oo kale oo ku lug lahaa bannaanbaxyo ka dhacay saddexdii maalmood ee kale ahaa 13-kii 14-kii 15-kii bishii hore ee diseembar dadkaasi oo 254 ka mid a la hayay wax ka badan 84 saacadood inkastoo la sii daayey muddadii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-ka diseembar nicolos haysam wuxuu waraaqadda ku sheegay in dadka la qabtay la sheegay inay u badnaayeen carruur waxa uuna sheegay in qaraarada golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay adkaynayaan in kaalmada qaramada midoobay ay ku xidhnaato ilaalinta xiriirka xuquuqda aadanaha waxa uuna sheegay in qaramada midoobay ay haatan taageero siiso ciidamada booliiska federaalka ah iyo ciidamada booliiska koonfur galbeed wuxuu haysam oo waraaqaddaasi ku sheegay inuu waraaqad ka helay midooda yurub jarmalka iyo britain kuwaas oo uu sheegay inay hakinayaan kaalmadii ay siin jireen ciidamada booliiska koonfur galbeed iyagoo sabab kaga dhigaya habdhaqanka ciidamada booliiska koonfur galbeed ee xilligii doorashada iyo hadallo uu jeediyey taliyaha ciidamada koonfur galbeed waxa uuna sheegay in waraaqaddaasi iyo weerarka lagu kalsoon yahay amba warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in qabashada mukhtaar roobow ay ka dambeeyeen ciidamada etoobiya qaybtooda fadhigoodu yahay magaalada baydhabo ee gobolka baay waxa uuna sheegay in muddo kooban lagu hayay xarunta ciidamada saddexaad ee amisom oo ah kuwa ethoobiya kadibna lagu wareejiyey ciidamada amniga soomaaliya waxa uuna sheegay inuu helay waraaqaddii ay wasaaradda amniga ka qortay xariga roobow balse uu u cuskadeen inuusan ka soo bixin
shuruudihii dhaqan celintii sidoo kalena inuu hubiyo ciidan soo geliyay magaalada Baydhabo si xasilooni darro u abuuro. Xayzam waxa uu sheegay in haddii eedaasi la xaqiijiyo inay yihiin kuwa culus, hase yeeshee waxa uu sheegay in weli roobow la horkeynin maxkamad, isla markaana aan dibi lagu soo ogin. Xayzam waxa uu ka dalbaday wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow inuu sharaxaad dheeriya ka bixiyo sharciga loo cuskaday qabashada roobow. Ciidamada Soomaaliyeed ee hawsha fuliyay sidoo kalena haddii ay taageero ka codsadeen ciidamada Ethoobiya. Waxaa kale uu ugu baaqay inuu soo sheego tallaabooyinka la qaaday si loogu baahdo xaaladda ay ku dhinteen dadkii dhintay sidoo kalena kuwii dhaawacmay intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii Diseembar. Ciidamada hoosha ku jiray markii u socdeen banaanbaxyada Baydhabo iyo sidoo kalena su'aalo kale oo arrimahan la xidhiidha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu meel mariyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka sida uu ku waramayo wariyaheena Axmed Dirnuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadkan cusub ee 2019 kadib markii ay ansixiyeen golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh, sida uu hadalku dhigay ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee kaga aadanaa qiimeynta iyo gorfeynta miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda ay ku ansixisay codka aqlabiyadda leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay doorka kordhinta miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo sheegay in markaasi ay doorka miisaaniyadda ee sanadkan ay meel wanaagsan gaartay kobaca dhaqaalaha dalka. Waxa uu yidhi kobaca dhaqaalaha dalka waxaa markhaati ka ahay in uu miradhal weyn sameeyey, qorshahaana waxa uu yahay inaanu tiigsano meel wanaagsan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in miisaaniyaddani ay markhaati kacayso dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jiraan, ayuu yidhi dib u dhiska dalkooda hoyo. Miisaaniyaddan qaybta ugu badan waxa ay ku astaysan tahay ayaa la yidhi dakhligeena gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kartideena iyo sida ay naga go'an tahay inaanu dalalka asaageena aynu la jaan qaadno, ayuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba xildhibaanada golaha shacabka sida wanaagsan oo waajibaadkooda qaranka ay guteen. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa waxa uu ka soo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka amniga maamulka Jubbaland Siciid Joogsado oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo telefoonka kula hadlay Radio Dalsan ayaa waxa uu sheegay inuusan xaq u lahayn in wasiirka amniga uu xilka qaadis ku sameeyo afhayeenka laamaha amniga Jubbaland. Dhawaan waxaan ka arkay social media-ha iyadoo waqad ay socoto, iyadoo aysan jirin waxaan ogeysiina ama laba kale oo jira maanta oo la dhihi karo waa eed arixin gudasha lahaana. Waxa uu in soo mariyo miidiyaha hadalo runtii aan aad u jeclaysan oo baraha bulshada lagu xiriira mid ka mid ah oo isaga oo si gaara oo baraasada weliba ila soo xiriiray, haddii waxaan rabaa inaan caddeeyo inay sharci darro tahay oo sharciga ay baalmarsan tahay warqadda soo saara cabdirashiidan. Dalaal xilka aniga janan isagu ima magacaabin, anigu waxaa magacaabay hoggaanka guud hay-adda nabadsuga jirta. Magacaabistaasi haddii ay sharci ahayd iyo haddii ay sharci darro ahayd, janan aniga wuu joogay meesha lagu magacaabayay. Janan inuu xilkayga qaado waxaa ka horreysa isagu ma ku magacaabay. Weliba halkaa waxa uu ku xusay in afayeen uu isaga magacaabay horeyna afayeen aysan u jirin warqad ku soo saaray, taasoo meel kudhac ku ah warqadii hore ee soo martay faafinta rasmiga ee dowladda 8 Agoosto ee sanadka hadda sii dhamaanaya 2018-ka. Siciid Joogsade, afhayeenka laamaha amniga Jubbaland oo ka hadlayay xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay magacowday ergey gaara oo garwadeen ka noqonaya wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Axmed Cabdu ayaa eegaya warka. Dowladda Turkiga ayaa waxaa danjiro cusub ay u magacowday inuu wadahadal siiyo dowladaha Soomaaliya iyo weliba waa maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Danjirihii hore ee dowladda Turkiga u joogay Soomaaliya, Ambassador Olgan Becker, ayaa waxaa la sheegay in loo magacaabay
ارگی خاص که ای وده هدالله ترکیه اوقابل سنان دانه وده هدال سینت دولت فدرال که سومالیه یا مملکت سومالیلند قرال که دنجره سومالیه اچو گدال که ترکیه امباستور جامع احمد محمد سوریگی برتی سویتر که یا وحه اوکو حقیقی مگر عابسته سقو آشگی امباستور اولگم بکر و مرکزی کالن مهم او کقت حوجن تحریر که سومالی ترکیه دنجره وحاكله قرال كيسو وكشاقي إنو إرقاق خاس كأه تركيقو وفوهيم دونو وده حاجود كاللبضة لنع نحمري دونا لنع كلنا مامل كسومالي لانولي كماي سنهل دن مقع عابستا يدو مركاسي وده حاجود كاسي وصوص عضي تن إيو سنت كي لبكن لبا إيو طبانكي وحكد غري كدي مركي أي اللبضة لنع أي كقابيان وده حاجود که وده درسین تا دولت در حقیه مملکت سومالیلند مملکت سومالیلند وحد دال دیپلماسی دید گوچران این ای عالم که ای که هلان اعتراف بلسه اولی مجر اولی مجر تو اد اقوانسطه سومالیلند گارهان اد سخاص اگو اقوانسطه دل مدح برنان و کم مدح برنان جمهوری ده فیدرال که ای سومالیه madaxweynaha dalka suudaan ayaa waxa uu amray in la dhiso gudbaarad dibadda ka dhacay magaalada qartuum ee caasimadda suudaan madaxweyne umar xasan al-bashir ayaa waxa uu soo saaray wareegta lagu dhisayo guddi xaqiiq raadina si ay u baaraan dibadda cabashada ah ee weli ka socda gudaha suudaan wakaaladda wararka ee suudaan ee suna magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka cadaaladda uu dadkaasi ka mid yahay ninkaasi oo lagu magacaabo maxamed axmed saalim waxa uuna madax ka yahay guddigaasi si ay u soo baaraan dibad baxayda ay dawladda suudaan sheegtay in ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 19 ruux halka ay ku dhaawacmeen 219 kale oo dad rayida iyo 187 ka tirsan ciidamada ammaanka suudaan dhinaca kale madaxweynaha suudaan ayaa waxa uu ballan qaaday in uu qorshooyin cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah uu soo bandhigi doono sanadkan bilowga ah ee 2019 madaxweyne cumar xasan al-bashiir oo xalay khudbad ka jeedinayay taasi oo lagu dabaaldegayay 63 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda dawladda ee sanadkan 2019 ay gacan ka geysan doonto sidii loo gudbin lahaa isla markaana loo xasilin lahaa xiisadaha ka taagan gudaha Suudaan ugu dambeyntiina meedadka muhaajiriin u dhalatay dalka Ethiopia ayaa laga helay gudaha Tanzania 14 ruux oo u dhalatay Ethiopia ayaa waxaa la sheegay in meedkooda laga helay deegaanka lagu magacaabo minu kaasi oo u dhow wadada weyn ee isku xirta dalalka Tanzania iyo Zambia muhaajiriintan ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen 26 Itoobiyaan oo la socday gaari ku sii jeeday dalka Koonfurta Afrika sida ay sheegeen booliiska Tanzania wadaha gaarigaasi ayaa la sheegay in uu baxsaday iyadoo 5 ka mid ah muhaajiriintaasi la dhigay isbitaal ku yaala gudaha Suudaan halka 7 kalena ay badqabaan